halkan waxaan si cad uga sheegayaa xisbiga kulmiye inuu diyaar u yahay hadii doorashada soo socota lagaga guuleysto inuu hambalyeeyo cidda kaga guuleysta ama ha noqoto ucid ama ha noqoto wadani gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka kulmiye cabdicasiis maxamed somaale ayaa soo dhaweeyey go'aankii iyo digreetadii madaxweynaha somaliland uu ku soo saaray doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo doorashada tooska ee asxaabta siyaasadda somaliland cabdicasiis maxamed somaale ayaa sidoo kale waxa uu sheegay haddii xisbi xaakimka kulmiye laga helo doorashada madaxtooyada inay hambalyeenayaan oy soo dhaweynayaan waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi jasaaka allahu khayr waxaan ku hambalyeenayaa go'aanka geesinimada ee uu qaatay ee uu ku saxeexay isla shalay 24 saacadood gudahood markii commissionku ay soo gudbiyeen xilliga ay ula muuqata doorashooyinka inay qaban karayaan inuu doorashadii ay noogu dhacdo xilligii loo mudeeyey inuu madaxweynuhu saxeexay oo sida sharcigu siinaya digreeta madaxweyne uu ku soo saaray waxa weeye qur-aanshu ay ku quusa wey hambalyo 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 ay haddaanu xisbiga kulmiye nahay aanu leenahay madaxweynaha wixii ummadan ee u baahnayd ee shacbigan u baahnaa aynu kusoo caana maalin loo baahnaa baad go-aankeedii madaxweyne qaadatay waan kugu hambalyeynaynaa waana tii loo baahnaa waana ta kulmiye halkaa uu kusoo gaaray qarankan intii uu hogaankiisa hayay waxaan leenahay madaxweyne doorashada saad digreetada ugu soo saartay insha allahu tacaala ayay inoogu fuli mahadeeda ilaahay baa iskale go-aan qaadashadaada aad ku qaadatay in xilliga commissionku ay kusoo tala bixiyeen digreetadii madaxweyne aad ku saxdayna waanu kugu hambalyeynaynaa hambalyo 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 ayaanu ku leenahay xisbiga kulmiyana waxaanu ummadda u caddaynaynaa in sidaa madaxweynuhu u saxay xisbiga iyo xukuumadduba ay diyaar u yihiin una ahaayeen doorashadu inay noo qabsanto alxamdulilaahi rabbil caalamiin inaynu markaa umniyadeenii iyo diidiiladeenii iyo hadafkeenii ay se ay noogu dhaboobaan inta yare inooga hadhay muddada doorashadu ay qabsoomaysana inagoo gacmo haysaysana tartankii loo baahnaa iyo ololihii loo baahnaa axsaabta iyo ururada siyaasigu dhammaana inu wada galo ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu guul inagu gaarsiiyo waqtiga aynu doorashada geli doono biidnillahi tacaala si wanaagsan oo qiimo lehna aynu u galo waxaa kaloon halkan ka hambalyeynaya commissionka doorashooyinka qaranka oo iyaguna runtii ah organka iyo waaxda iyo hay-adda madaxa bannaan ee u qaabilsan doorashooyinka oo si geesinimo leh oo mugle oo macno leh u go-aamiyey xilliga ay doorashadu dhacayso xilliga aynu ugu talagalaya iyaguna intay go-aanada qaateen caddeeyey inay diyaar u yihiin doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo una soo gudbiyey madaxweynaha si madaxweynuhu digreeta madaxweyne ugu saxeexo ama ugu ogolaado commissionkan waxaan leeyahay ilaahay hawsha idin fudaydiyo haddaanu nahay xisbiga kulmiye waanu idin hambalyeynaynaa waxaanu leenahay ilaahay haydinla garab galo oo haydinku garab galo hawshaa weyn eed qarankan iyo ummaddan reer somaliland u haysaan ku guuleysta insha allah biidni illahi tacaala si aad ugu guuleysateen maanta inaad muddadii aad usoo gudbisaan madaxweynaha madaxweynuhuna idinla aqbalay oo ugu saxay digreetada ayaan rajaynaynaa inta harsanna inaad howlihiina u gudataan oo aad ugu guuleysataan in ay doorashadu xilligaa aad kusoo tala bixiseen ay ku dhacdo oo inoogu qabsoonto inagoo isjecel ummadda oo isjecel idinkuna aada noqotaan hay-addii hawshaa haysay ee ilaahay mataqaanaa maanta halkaa u dhigay ee maanta iyagu u xil saaran inay dalka gaarsiiyaan doorasho xor oo xalaala marka hambalyaanu idin leenahay inta kale hawshana waxaanu idin rajaynaynaa inaad ku guuleysataan biidnillahi tacaala oo xilligaa la mudeeyey aanay maalin inagu dhaafin ayaa haddaanu xisbiga kulmiyanahay aanu rajaynaynaa oonu filaynaa oonu doonaynaa biidnillahi tacaala kuna howlgelaynaa intaa dabadeed ummadda reer somaliland ayaan u mahadnaqay iyagana oon leeyahay hambalya meel walo joogtaanba somaliland yacni waa dalkeennii waa dadkeennii waxaynu doonaynaa inagoo gacmahays haysana oo walaala ah axsaabta ururadeena tartan xalaali intuu dhaco in shacbigu qof walba qofku doonaya ciduu doonaya shaqsigu doonaya xisbigu doonaya ururku doonaya u codeeyo isagoo xor ah xalaal ah wuxuu doonaya jecel ee eegaya codkiisaas amaanadihi halka uu ku haboon yahay u eegaya ummadda reer somaliland waxaan leeyahay waa tii aynu kusoo caano maalay ilaa 2022 maanta aynu joogno 2024 intaasoo doorasho oo doorasho walba aynu ilaashanay si wanaagsan oo qiimo leh ay noogu soo dhacday aynu halkaa kusoo gaadhay waa inaanu halkii kasii wadnaa si aynu somaliland qiimo leh somaliland la aqoonsan yahay somaliland caalamka ka jirta somaliland caalamka calankeedu ka taagan yahay aynu u gaadhno halkan waxaan si cad uga sheegayaa xisbiga kulmiye inuu diyaar u yahay haddii doorashada soo socota lagaga guuleysto inuu hambalyeeyo cidda kaga guuleysta ama ha noqoto ucid ama ha noqoto wadani waxaa laga rabaa xamse xayd CBA TV Hargeysa.
ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقوا لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيز قايقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121